haye aniga ha ii maleen nabdhay gabdhaha loo booteeyo aniga xalaal baad igu qabtay xaran maad igu qabin haddaa keento xataa anigu aniga adiga igu hees aad keento alxamdulilaah xarig baa ii ka haye laakiin dunida intaad nooshahay gabdhow wax kasta fisha qaladaas haddaa igu soo dhigto rag baa la dhashay rag baa la dhashay ogadeen waa saldahay waliba aniga maqaalo nusugu macla ah maxaa sii raabtigay adigana waxataa waad garanaysaa ilaahay waxaa lagu mahadiyey haddaad maanta aad idhahaynin xaraan baad igu guursatay ama qubsada aad igu guursatay aad idhahaynin oo maanta waalidiintaydii waalidkii aabbahay u ikaasiiyey walaalkeyna ii kaa meheriyey yacni weli magacaaga inaan sheega ma rabo laakiin aniga wadaada 9 bilood ba iniga sugaya December tii ahayd markaan kala tegeenay intaas dhan wax kasta igu samayseen yacni baati 1 2 3 sidan anoo kitaabka haddaan u haysto ha igu qallafaan ku dhahay inigana soo dhaarta ana waan dhaaranayaa baati 1 ilaa baati 2 intaan kasoo sameynin meherkaygaan u baahanahay intaan samrika samray midi kale ha ii maleenin daciif gabdhaha loogu booteeya waxaas ha ii maleenin ani haddaad muuqaal qaada iga hayso aniga xiladaadiyaan ahaa mar i duubatayne diinta muslimka allah iga saaro mar uu i duubay iyo mar kale inaana kala garanayn waayo waa ninkaygii ninkaaga ani ninkayga iskama alaalin kari ninkayga iskama alaalin kari midda kale wadaadada aan ugu cayay Decembertii markuu rabay inuu cidoodan ugu sheekeeyo inuu furay anigana qabo aan ku dhahay maya sidan maya reerkaaga ama ku dhay gabadhan waa isjecelnahay ma furayo oo barbari jilbaha xataa aan wada qabsano ama caadi ii fur wadaadadii alxamdulilaah way taagiyeen maanta magacooda maan soo sheegi doonaa iyo wicitaankoodii aan wacay iyo wax kasta haye aniga ha ii maleenna ku dhahay gabdhaha loo booteeyo aniga xalaal baad igu qabtay xaran maad igu qabin haddaa keento xataa anigu aniga adiga igu hees aad keento alxamdulilaah xarig baa ii ka haye laakiin dunida intaad nooshahay gabdhow wax kasta fisha dhaxaan daboolay oon daboolay oo dadka ani ila dhashay maanta markay wax arkaan ka nixi doonaan 11 bilood inta kumaba dhammayn kariyaan ku dhahay laakiin hadda ani magac ma sheegin inta laakiin isku kala garanayso isku kala garanayaan ha isceebeenina 3,000 dollar meherkayga waa xaqiiga sanka bahal lagu xiranayo iyo dharadkii la haray alaabteedii la haray borsadeydii aniga wixiiga alaabteedii aan ku dhahay garanaysiin ha isceebeenina still aniga haddaa aniga muuqaalaha ha u maleen inaan intaan ka naxayo aan ooyi sida gabdhaha qaar because aniga waa iqabtay waa iqabtay aniga nin kale waxaas iguma sameyn adiga igu samaysay so adi haddaa anaa xiladaadii iyo caga jugleynayso diinta muslimka ana kala bixinaysay muslimka ilaahay soomaaliya u gardhigta ani muslimiinta u gardhigta inta ilaahay taqaano yacni ilaahay weyna waaxidka ah garanaysaa iyo kitaabkiisa ani bilaash ugu daaranayo haddaan dhahay fiiri shalay daraata aa ugu dambeysay af macaan igu la hadlay 9 bilood af macaan igu la hadlay laakiin markaan wadaada aan anoo tiidan inaa ciddiisana waa garanayaa rarkeygana waa garanayaa aan kala dhowraya ilan dab ayna dab waxaa la dhahaa naag ay shida ma damo am soor inaa naag isdhaha laakiin waa run naag dab ay shida ma damo anoo intaas alaalinayo oo reerkeyga been bakti ka dhajiyay nool aan ku noolay waan ku noolay aan dhahaa diinta muslimka allah iga saaro nafteyda anaan godob ka galay laakiin godobtan ka galay tiktok kuma soo dhameyn karay ee way maqlaysiin adiga muuqaalla ii soo dirtay don't think ina aniga saas daciif u ahay alxamdulilaah ana isqabnay waa xaskaagii ahaa waa la ogaa sow gabdhaha maanta muuqaalada laga duubo ama wax la siiyo ama meelaha lagu yacni aado haddaan ahaan lahaa ama wax banaan ahay laakiin hadda 9 bilood yacni aan madax banaanaa ba hadda hal isoo qabsado qof ha isoo qabsado laakiin adiga boqonkiiyo dhadhaanka ahaayo anuu xiladaadii ay duubatay oo goor ay duubatay aanu ku ogeyn aa igu soo cag jugleyso yacni sidee waad u soo wici karaa bay war xaqayga soo ma ogid inaa aniga xaqaygii yahay
وأني قفيري أرجع حدد شري حتى I don't know إن ذلوا جدي إن كلبا أنا جا أبحي وحن وصلنا وكم مقنع أنا سو في رناي أنا قوي يقص الله ما ما عجبه دين تمسلم ك الله يقصار إله يقصار لكن سو مالي إني نوقر إنايا دين تمسلم ك إله يقصار وما لك أحد إله يحاضر يو أنا قوي أبحي شوقه والله الله يشوقه ما كقري وانتو بناك يسوي بحي واسو أيو وحي قوي يشوق سنة محا سويري ساس بحال يري قبل برتها كسافر كصوتك سنة نو قولي على حنك سو قادة هذا برسيدة سو إيه جدا أو ده هي وحك وقول عنك وقول ما دقي أنا نفتي وبقية أو حن ده أنا وأتجي حتى وبريان ده وبريان ده حتى يكون حن كل كل ما إله أم بأوجا أنا كمركز مركز هذا لبعض سوالف وحبي يجي مسمين لكن قبل هذا مركز دكان كذب يعني يا هوي ذا قبل هي لسان هوي ذا وين مات لكن والله يا لما لحق وداس أنا واس ركز إن كل كل هرع عفي لكن طلع دويل كل سمعنا يا أنا عفي كرب قال راس هذا أي صوت لكتو رجع على الشيء رجع على الشيء وهذين وصلنا واللي بعدين قام قال نسقو على ما حد يصير رأبتي، أديك أنا وحتى بتقرنها، سواء التيك توك.